haatanna caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Wararkii imaanaya magaaladaasi waxay tilmaamayaan in dhalinyaro fara badan oo ku nool magaaladaasi ay bilaabeen isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kalena waxaa la sheegay ama lagu soo warramayaa in mararka qaarba ay geysanayaan falal ka dhana ammaanka. Arrimahaas iyadoo laga duulayo waxaa maalmihii ugu dambeysay sare u sii kacayay duruusta diiniga iyo muxaadarooyinka ay qabanayaan culimmada diinka diinta Islaamka faafiya, gaar ahaan dhinaca dacwada ee Soomaalida kuwa ka shaqeeya. waxaana dhalinyaradu ay kala hadlayeen dhibaatooyinka isticmaalka mukhaadaraadka uu leeyahay mustaqbalka dambe, iyo sidoo kale falalka ammaan ka dhanka ah haddii ay geystaan waxyaabaha ay sababi karaan. Intaba wariye Axmed Najaashi ayaa haddaba la kulmay hormuudka culimmadaasi, waxaana uu weydiiyey waxyaabaha ku qasbaya hadda inay muxaadarooyinkaasi ay sare u qaadaan. Hargal wanaagsan Cabdi Casiis. Maanta barnaamijka Hargalka waxaa inagu marti ah Sheekh Xurseed Nuux oo kamid ah culimmada degan dalkaasi Mareykanka, isla markaasna maalmihii u dambeeyey yimid dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay dhalinta ku dhaqan deegaanka Soomaalida, dhalinta inta badan isticmaasha maandooriyaha iyo weliba iyadoona sicirka guurka maalmaha dambe laga deeranayo. Sheekh Xurseed Nuux oo kamid ah culimmada dhanka wacyigelinta iyo weliba tawracaad ku yimid deegaanka Soomaalida. Kusoo dhawow Sheekh Xurseed, RTN waan dhawahay, waanan idiinka mahadcelinayaa baxda RTN hawsha qiimkeed umadda u haysaan. Waad mahadsantaa. Waxaad inagu warantaa marka hore ujeedkiina aad halkan u timaadeen muxuu ahaa? بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وبعد ان وحانو اني مترنتي مشروع لما وجه لها وجهك كواد وحويان وحل يراد موتيفيشنال سبيتش اما ان دائره لغو بيري كرو ان اهداف سري اي بيكسدان ان اي هميله سري هيكسدان ان ان كور لو قاده وعيغودا غراد كودا اوغال كبع وحا سومايلي ليرا برنامجداس waxay ka dhaceen jaamacada Jigjiga, hoolka qaryan doodan ka sayidka. Dhanka kalena wuxuu ahaa mashruuc watay weji ah tabarucaad oo qaxootigan barakacyaasha qoloji jooga lagu gaarsiinayo maarta wixii mucaawama. Marka dhalinta markaad qaadateen kulanka la qaadateen, anagoona usoo laaban doono goobaha kale aad booqateen sida qoloji iyo weliba jaamacada, marka dhalinta marka la kulanteen maxaa ahayd inta badan oo la oran karo dhanka wacyigelinta? Maxaad ka wacyigelinaysay runtii? Maanta oo kale sanadkii hore waan imid wadanka, waana wadankaygii wadankan u dhashay. Waxaa jira runtii astaamo ii soo baxay. Astaamahaasi waxa weeyaan mujtamaceena guud ahaan, da'yartana khaas ahaan, in noocuma khadkii bini aadamnimada aada moodo baridooda inay hoos uga dhicin. Taana waxaa keenaya runtii wadciga ay la falgelayeen iyo xaalado fara badan oo dalka ka jiray, khaas ahaana gobolkeena ka jiray. Waxyaabaha runtii aan arkay waxaa ka mid ah in himilo saro aanay jirin inuu qofku wax noqon karo, iyo in runtii ay soo bateen waxyaabahan maandooriyaasha noocyadooda kala duwan, taasoo runtii da'yar markii horeba himilo sare aan jirin ay haddana dhaawacaan, hankooda ay dhaawacaan. Marka barnaamij kor loogu soo qaadayo wacyigelintaasi ahayd, waxaana ila socday barnaamijka qaybiisa dambe aanu kaga hadli doonaa ee xiddiga canka ee dalka Mareykanka la yaqaan Maxamuud Cabdirauuf oo barnaamijka ka qayb qaadanaya. Wahagaag. Marka qoloji baa tagteen oo dad badan oo deegaanka Oromiya calooda kala duwan ay ugu soo barakaceen, halkaasi dadkaas markaad la kulanteen maxaad gaarsiiseen jawi guud dadkaasna inagu waran? Annagu waxaan horta hay-ad la yiraahdo Camood Foundation oo ka howlgasha adduunka meelo badan, khaas ahaan Geeska Afrika iyo wadamadan dadka Soomaalida ay ku nool yihiin, Ethiopia, Soomaaliya, qeybaha Somaliland wixii lamid ah, Kenya. Barakacyaasha waa mashruuc ka mid a mashaariicda u waaweyn hay-adda Camood ay waddo, oo ah in barakacyaasha la booqdo, xaaladooda lala socdo, wixii mucaawimaad, raashin, dawooyin, teendhooyin ha noqoto loo geeyo. Shalay runtii meeshaanu tagnay tiimkii maaragtay Camood Foundation, waxaanu soo maaragtay assessment ku sameynaynay ama qiimeynaynay sanadkii hore xaaladoodu sida ahayd iyo hadda siday tahay. waxaanu ka qaybinay meesha runtii raashin fara badan, iyadoo culayska saarinay dadka aada u sii tabaalaysan runtii. Waxyaaba badanoona farax geliyana waan aragnay, oo runtii dadkii iyo hawlihii ay hay-addu u taagneyd aada ula socdo, maaragtay runtii ku faraxsan. Dhanka kalena runtii waxyaabo qofka niyajabinayaa jira oo ah Ilaahay unba dadka arsaaqi kara, waxyaaba mararka qaarkood ka badan iskoobkeena ama baxadeena meesha jiray, taasna runtii waxa weeye mid nagu dhiirigelinaysa in la labalaabo dadaalkaas.
kasku hay'adda cumud horka xuseen adiga iyo ninka ciyaaryahanka ah dhanka kolega ee dalka maraykanka marka dadkaasi hadda maxay u baahan yihiin mar haddaad assistant ku samaysteen ama daraasad halkaas aad u tagteen waxaan ahay anagu shaqsiyan qof aaminsan walow fikirkan uu yahay fikirkayga khaaska oon ka turjumaynin midka hay-adda qofku inay khalad tahay inuu dhulkiisa iyo qaxooti ku noqdo taasna waa farin aan dowladda u dareemo barakacayaashu runtii ama barakacan iyo xerooyinka lasoo geliyo waa mashaariic bankiga adduunka iyo hay-adda dhaqaalaha IMF to ay ku burburiyaan dadka intaanan ka hadal maxaan arkay horta waxaan rabay inaan farin dowladda u diraano uga faa'iidaysanayta farintaas waxa weeyaan dowladdu dhulka iyadaa bixin kartaa waxaanu dowladda ugu nasteexaynaynaan ugu baaqaynaa dadkan dhul ha siiso marka qofka la siiyo qaybta uu joogo lina dhulkan adaa leh dhise la yidhaahdo hooyadu markaa shuuray u karin kartaa ilmaheeda iskuulkay u diri kartaa jiilku siyaasaa lagu koriyaa waana waxyaaba runtii la arkay oo tajrubaadkeeda la arkay laakiin haddii qofku dhowr 20 sano uu noqdo un barakaci ama qaxooti himiladii sare ama hankii fuuli lahaabay hoos uga dhigaysaa qiimaynta haddaan usoo noqdo aan kusoo samaynay runtii waxaanu gaadhsiinahay kuma fila runtii scobekeenuna waa kooban yahay sidaa darteed bal waxaan rabnaa in laysugu tago hay-aadka kale jira iyo dowladda iyo xitaa shacabka waxaan intaa laysugu tago maaragtay dadka waayo waa dad aad u tiro badan waana dad runtii mucaawimada aan gaadhsiinahay in ka badan u baahan wey taa way qiimeynta noo soo baxday wagaag waxaan uga maqalaa inaad la kulantay madaxweynaha deegaanka iyo madaxda sare ee deegaanka soomaalida arrintan qolojii maad kusoo hadal qaaday maad ka wadahadashay madaxweyne mustafa waan wada kulanay waanan uga mahadcelinaynaa sida qiimaha loo runtii noo soo dhaweeyey khaasatan walaalkan muslimka ee xidiga usoo dhaweeyey mashaariic badan oon ka wada hadalnay way jiraan qoloji qayb bay ka ahayd waxaa laakiin iyaduna qayb ka ahaa oon isleeyahay hadda ahmiyad khaasa nagu sii haysay in dayactir weyn lagu sameeyo garoonka kubadda kolayga ama la dhiso aan idhaahdo mashruucana maxamuud cabdirauuf uu qaato uu ka caawiyo dowlad deegaanka qaabkii loo dhisi lahaa injineer ahaan waxyaabaha loo baahan yahay maadaama ay takhasuskiisa tahay dowladdana markaa dhulkii ama miisaaniyaadkii ku bixi lahaa iyaguna ay geliyaan taasoo looga gol leeyahay marka in ay noqoto madal dhalinyarada lagu guubaabiyo oo ay uga gabadaan oo gabaad u noqda waxyaabahan maandooriyaasha ama mustaqbalkooda burburin kara laguna ma aragtay dhiirogeliyo waxbarashada iyo ahmiyadeeda marka mashruucaasaan runtii meel isla dhignay maxamuud cabdiruufna usoo noqon doonaa middanna waanu ka wada hadalnay qoloji waana socdaa oo dee waan sii joognaa oo waxaa jiri doona shirar dambe ama dibbaa maaragtay arrimahaas aan kala sii hadli doonaa madaxweyne wagaag jaamacadda jijiga ee deegaanka ugu weyn ayaad ardada joogta la kulanteen adigii cabdirauuf waxaan wada ogsoonahay ama nagu maqaalaa in ardada deegaanka soomaalida ee kasoo jeeda loogu badan yahay dhanka waxbarashada arrintaasi sidee baad ugu qayb qaadan kartiin ka hay-ad ahaan iyo weliba adigii cabdirauuf runtii magaaladan aynu ku noolahay jigjiga ama gobolkan faafanid waxaa la yidhaahdaa dad ka badan 500,000 oo qof waa ku nool waxyaabaan aragnay waxa weeye 52,000 oo ardayaa joogta iskuul aada 52,000 dad lagu qiyaaso 11,000 iyo dhowr boqol baa college iyo jaamacad aada kolley xisaabtanaa soo baxday taasi ahayd waa runtii wax laga danqado in dadkii dhulkan iska lahaa looga badan yahay waxbarashada taasina waxaan isleeyahay waxay salka ku haysaa qaab fikirka mujtamaceena in laga xishoodana maaha qaab fikirka mujtamaceena masalan dhulkeena intaa la-eg hal public library ama leh taasina waa ceeb aan leenahay ummad ahaan iyo dowlad ahaan ama midda hadda taagan ama middii ka horreysay maxaa yeelay ummaddan xadaaradeedu ilaahay wuxuu ku saleeyay iqra oo ah aayaddii u horreysay akhri ahmiyad baa ku jirta marka runtii arrintaas waxay ka mid tahay arrimaha maankayga dhaawacay haddana aan insha allahu tacaala rajaynayo aniga iyo walaal runtii aada u qiimo badan oo mubaarak la yiraha inaanu iska kaashano iyo walaalo kale bal sidii ma aragtay public library meel dadku yimaadaan wax akhriyaan loogu dhal hadduu jiri lahaa public library matxaf ama maktabad ay da'yartu yimaadaan oo dadku yimaadaan wax ku akhristaan oo meelihii kafeega lagu cabayay leh waxaan isleeyahay waxbarashada iyo rabideeda ay waa badan lahay laakiin haddaanay jirin maktabadii public library dadku akhriska iyo ahmiyadda waxbarashada ma garan karaan middaasaana sabab oo aan isleeyahay dhowaan waad sii joogi doontaan deegaanka soomaalida waxaa jira in garoon kubadda kolayga dib loo qaabeynayo
ciidana wada ogsoonahay in dhalinta hadda deegaanka soomaalida gaar ahaan kuwa jijiga dhanka maaduuriyaha hadda ay ku sii badanayaan ama dhalinta isticmaalaysa maaduuriyaha ay sii badanayaan. Dhanka guurkana sidoo kale waa laga diranayaa oo qiimihii guurka kor u kacay. Marka dhankaas markaad eegtid garoonkan dhalinta muxuu kusoo kordhinaya? Su-aasha laba wejibaan laba qeyb baan u kala qaaday. Mid waxaan leeyahay dhibaatooyinka aada sheegtay mudane waa dhibaatooyin ina haysta weeye. Waxaanan isleeyahay runtii meelaha gaabintu ay ka jirta koo waxaa ka mid a ducaadda culimada iyo masaajidda. Jaanibkaasi waxay ahayn burburka guurka iyo maaragtay da'yarta faraha ka baxaysa in culays ay iska saaraan. Dabcan dadaal way sameeyaan, laakiin in dadaalkooda ay laba laabaan. Waxaa kuu soo hadhay ahmiyadda aanu ka leenahay garoonka iyo madashaas. Waxa weeyaan anu Maraykankan ka imid, Maraykanka masaajid walbo hadda ku yaallo ama xarun walbo communitygu leeyahay waxaa number one loo sameeyaa waa meel ay da'yartu ku ciyaaraan. Da'yartu sidooduba waxay leeyihiin energy fara badan, meel ay ku gubaan bay rabaan. Haddii meel aanan u samayn energygooda ay ku gubaan, waqtiga ay hayaan ay ku maaragtay qaataan, meel xun ayay la aadisaa. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi naftu ina nafsa la amaaratun bisuu, naftu mar walba waxa wanaagsan qofka kuma dhiirageliso, meesha xun bay la aadaa. Qofku markuu dhalinyaro yahayna wuxuu u banyaalaa shahwaadka faraha badan. taas marka waxay keenaysaa meel ay ku ciyaaraan oo waqtigoodii ku qaataan ama xarumo ay wax ku akhristaan haddaan jirin, dee naftii iyo shaydaankiiba waxay la aadayaan. iyo social media maanta runtii akhlaaq xumada fara badan ay baahinayo waxay la aadayaan meelahan aanu aragnay ee xunxun, waana sababtu maanduuriyuhu iyo wax lamidka usii baahayo. garoonkana ahmiyadda aan ka leenahay waa inuu taa caruurta ay kaga badbaadi karaan weyaan. marka goorma garoonkan la bilaabayaad? Runtii madaxweynuhu safar buu galay, wejigii koowaad waan isla afgaranay ahmiyadda iyo baahida taalla, aadna runtii uu usoo dhaweeyey. maxamuud cabdurufna runtii arrintaa uu ku farxay. waxaa hadda xiga waxaweye guddiidii u istaagi lahayd in la yagleelo, waana midda insha allahu aan dhulka usii joogi doono ilaa laga bilaabo. Kaasi waxa uu ahaa axmed najaashi oo wareysanaya sheekh qorseed, waxaana ay ku sugnaayeen stuudiyaha telefishinka r t n ee magaalada jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka soomaalida.